in uu madaxweyne ka yahay somalilan muse biixi cabdi iyo ku dhawaaqistoodii go-aankii cuslaah ee xalay oo gilgilay somalilan guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso iyo cabsida xooggan ee somalilan haatan soo foodsaartay enigi doona iyo weliba dharhaaqio laga dareemayo bariga somalilan magaalooyinka ku yaala soomaaliya oo ka hadashay xiisadda ka taagan somalilan iyo guud ahaanba fariin <imitation> culus oo ay usoo dirtay dagaallo lagu hoobtay <muchos> oo ka soconaya galmudug iyo deegaano laga xoreeyay kooxaha argagixisada ee shabaabka iyo wararkii ugu dambeeyey weerara a rogaalcelisa oo ay kusoo qaadeen deegaanadii laga qabsaday kooxahaasi iyo haatan cidda ku sugan iyo guud ahaanba dagaaladaasi soconayaa ayaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dhinaca dowladda iyo weliba dhinaca argagixisadaba wararkii ugu dambeeyey axmarada oo sheegtay inay wajahayso dhibaatadii ugu xooganayda abid marka la eego haatan qaabka ay dowladda fadaraalka ee dalkaasi etoobiya u taageerayso kooxda tpfta waa sida hadalka udhigtay axmaaradi iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada oromada iyo axmarada u dhexeeya oo kooxda fano ay qorsho cusub la soo baxday qodobadaas iyo qodobo kaloo faafaasanay aad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib yeel soo dhawaada aanku bilowna iyadoo xalay saqdhexe ay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradka somalilan in guud ahaanbaaanay aqoonsanayn madaxweynaha somalilan oo ay sheegeen in waqtigiisi dhammaaday waanwaan la waday muddo saacadaah kadib ayaa kusoo dhamaatay guud ahaanba inay labada dhinac isfahmi waayaan oo mucaaradka somalilan ay dhinac u boodaan islamarkaana ay sheegaan inaanay aqoonsaneyn madaxweynaha somalilan go-aano culusna ay kaga dhawaaqaan magaalada hargeysa muaaradkasomalilan ayaa ku dhawaaqay in gebyahaanba kalsoonidii iyo aqoonsigii ay kala noqdeen madaxweyne muuse biixi cabdi murashaxa madaxweynaha xisbiga waddani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo warbaahinta u akhriyay go-aamo ay gaadheen kadib markii ay ku shireen magaaladaasi hargeysa oo guud ahaanba maalnimadii shalay oo dhan uu shir uga socday ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo muuse biixi iyo xukuumaddiisu ayna u aqoonsanayn inay sharci ku fadhiyaan kuraasta ay hayaan sii socoshada xukunka muuse biixi cabdi waxa ay u dhigan tahay u yidhi hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga u wadani inay tahay miduu doonaya inuu xoog kusii haysto somalilan iyo weliba keligi talisnimo waa siduu hadalka u dhigay ere waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradku ay aqoonsan yihiin jadwalka doorashada ay ay soo saareen guddiga doorashooyinka somalilan islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay galaan doorashooyinka oo ay ugu horeyso doorashada madaxtooyada arintaasi oo madaxweyne muse biixi cabdi uu soo diidey shalay ayaa waxaa socday wan wan iyo weliba wadaxaajood laga dhexwaday labada dhinac oo la doonayay in laisugu soo dhoweeyay mucaaradka iyo xukuumadda somalilan oo ay wadeen madax hore iyo guud ahaanba cuqaal iyo waxgarad iyo waliba ganacsato kuwaasoo doonayay in la baajiya dhibaatooyin ka dhaca somalilan oo ay keenaan doorashooyinkaasi iyo weliba murankaasi ka dhashay ee dhex taagan labada dhinac balse waxaa la sheegay in mucaaradka somalilan ay istaageen in muddo sagaal bilood gudahooda lagu qabto doorashada madaxtooyada doorashada madaxtooyaduna ay ka horumari doonto mida ururada iyo axsaabta uu madaxweyne muuse biixi qorsheeyey arintaasi ayay soo jeediyeen halka madaxweynaha iyo waliba xisbigiisuna ay soo jeediyeen in marnaba aan laogalan doonin oo la qaban doono ururada iyo guud ahaanba xsaabta mucaaradka waana la kala booday waxaana xaabta mucaaradku ay sir jaraaidu ay ku qabteen magaalada hargeysa ay kaga sheegeen arimahaasi iyo waliba in ay aqoonsigii kala noqdeen madaxweyne muuse biixi cabdi ooa sheegeen in watigiisi dhammaaday intaasi marka ay dhacday kadib waxaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee somalilan oo ay kamid tahay magaalada burco mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedomadane cabdiislamarkan lagu taageerayo go-aanka kasoo baxay axsaabta mucaaradka somarilan waxaana mudaharaaddaasi ay geysteen khasaaro isugu jiro dhibaatooyin dhaqaale iyo weliba naf iyo maalba oo halkaasi uu khasaaro kasoo gaadhay dad badan oo shacaba oo dadkii mudaharaadiy ah waxa ay xuguod tilmaamayaan in askar iyo weliba dadkii shacabkaba ay dhaawacyo iyo weliba dhimashoba kasoo gaadhay hal qofoo shacabah ayaa la sheegay inuu ku dhintay halka dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen afar askariin ah ay dhaawac uu kasoo gaadhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer mudaharaadyada ayaa la sheegay in maanta ama saaka roornimadii horena laga qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada burco iyo weliba magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay hargeysa balse ciidamada somalilan ayaa waxaa la dhigay meel walba waxaana farrin culus loo diray oo ay booliska somalilan direen mucaaradka iyo weliba taageereyaasha axsaabta mucaaradka ay ku sheegeen inaana marnabo la ogolaan doonin inay isku soo bax sameeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee hargeysa burco iyo weliba magalooyin kale ceergaabo ay kamid tahay kuwaasi oo laga cabsiqabay in ay kumanaan qof isugu soo baxaan dhibaato xoog badanna ay ka dhalato mudaaraadkii xalay dhacay oo keliya ayay guud ahaanba dhibaatooyinkaasi ka dhasheen waxaana la filayaa in arintu ay faraha kasii bixi karayso haddii aanay mucaaradka iyo xukuumadda somalilan si hoose u wada hadlin oo aan arintaasi lasoo faragelin beesha caalamka ayaa baaqiyo is-dabajooga u diraysa madaxweynaha somaliland iyo weliba mucaaradkaba waxaanay ugu baaqaysaa in arintaasi la xaliyo oo la dhammeeyo inta badan waxa sababa burburka iyo weliba dhibaatooyinka ka dhaca waddamada qaar waxaa sal iyo asaas u ah doorashooyinka o waqtigooda dhaafa ama gud ahaabamucaaradka iyo maaafudkuayis iaafa aasoo keeni karsa in ay dawladu burburto wadankuna uu dhibaata lugaalagalo balse somalilan ayaa mudo eer kusoo caanamaalasa inay marwalba aaladkaatomisawadaaajoodk wa ku aliy balsearintanaaa adkaatay oo sanadihii ugu dambey lasoo waay mar muarada iyomaaafudku aywadahadlaan mar la dhexgalo iyo guud ahaanba mar lasu keeno oo maalinta kuxigtan ay kala booda intii guud ahaanba ugu dambeysay ee sanadihii ugu dambeeyeyba oo la isku deeyey in labada dhinac la heshiisiiyo heshiis midaysanna ay gaadhaan axsaabta macaaladka somaliland ee haatan ka jira waa waddani iyo cid halka xisbiga maxaafadka ee talada hayana uu yahay kulmiye waxaana madaxweyne muuse biixi cabdi uu doonayaa in ay saddex xisbi soo baxaan oo guud ahaanba labadan xisbi laga yaabo in ay hawada ku baxaan dhinaca kale waxaa fariin usoo diray somalilan qaar kamid a xildhibaanada somaalia ee kasoo jeeda dhanka somalilan xildhibaaned gobsan oo kamid ah dadka kasoo jeeda somalilan islamarkaana kujira baarlamaanka jamhuuriyadda federaak ee somaalia ayaa waxaa ay fariin usoo dirtay shacabka iyo xukuumada somalilaniydogu baaqday in la xal iyo khilaafaadka haatan kadhextaagan axsaabta mucaaradka iyo weliba xukuumada somalilanana sheegtay in aanay waxba taraynin dhibaato iyo weliba qalalasa la geliyo somalilan loona baahanyahay in shaqeeyo oo ay mucaaradka iyo maxaafidku ayuu naxaan shacabka iyo guud ahaama dadweynaha somalilan ee muddada dheer kusoo naaloonayay nabadda iyo xasiloonida waa tahay haatan aiegno galmudug waxaa kasoconay dagaalo xoogan odheeey ciidamada dowladayo walibakooxaha argagixisadaee habaabka degaano fara badan oo kaga sugnaayeen gobolada galmudug ayaa la doona in laga xorey kooxaaasargagiiaa waaana maalmihi lasoo dhaafay ciidamda dowladu degaano ay la wareegeen haata weerarolclisa kusoo qaadeen kooxuhu islamarkaanaawaxaadagaalobaay ka dhaceen deegaano dhawra oo ay kamid yihiin wabxo iyo aayib waaana maanta degaanka ayib gaaday gaadiid dagaal oo aada u tira badan iyo weliba ciidamo aad u tira badan oo iyaguna doonaya inay ka qayb qaataan dagaalkaasi oo lagu xoojinaya ciidamada dowlada ee aagaasi kusugan dagaala aan waxba la isku hadin ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay qayb iyo waliba wabxo oo shalay ay kooxaha argagixisada a gudaha u galeen balse markii dambe ciidamada dowladu ay muquuniyeen kooxihii argagixisada ahaa oo jab xoogan halkaasi loogu geystay wliwaxaa socona dagaalay waliba iskahormaadyaa argagixisaduna waxay doonaysaa in haddii ay kusoo jabtay shabeellaha iyo hiiraan in ay iskacaabin ku sameeyaan ciidamada dowladda ee haatan ka dagaalamaya gobolada galmudug si kastoo hataba xukuumadda galmudug ayaa lagu eedeynayaa inay u muuqato inay lug u laaban tahay markale la eego dagaaladii ka dhacay shabeellada dhexe iyo weliba gobolka hiiraan ah ay ciidamada dowladdu horumaro ballaahan ka sameeyeen argagixisyaduna ay meel walba ku jabaysay balse haatan ay dhiiran tahay argagixisadu ooay doonayso in ay la wareegto meelihii horay ay gacantooda uga bixiyeen ciidamada dowlada si kastoo haataba galmudug waxay u jahaysatay shacabka galmudug iyo weliba ciidamaduba in ay iska dhiciyaen nimankaasi oo ay ka kiciyaan meelaha ay kaga dhuumaaleysanayaan goboladaasi iyo weliba degmooyinka gobolada galmudugatngasocottiykulatidabeno